xilli muddooyinkii dambe ay soo tarayeen horumarada kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ay ka sameynayaan dalkan Turkiga ayaa magaalada Istanbul waxaa xariga looga jaray xarun cusub oo loogu magacdaray Tilmaan Tourism, taas oo dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha adduunka loogaha qabtiri doono dhammaan arrimaha duulimaadka iyo weliba dalxiiska. xaruntan oo ah mid si sharci ah uga diiwaangashan dalkan Turkiga ayaa waxaa xariga ka jaray safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, mudane Jaamac Cabdulaahi Caydiid. agaasimaha shirkadda Tilmaam Tourism ahna wakiilka xawaaladda Tawakkal ee Turkiga, mudane Maxamuud Saciid Kuku, ayaa sharaxaya ujeeddada loo furay shirkaddan. Shirkaddan oo cusub aan maanta u joogno waxaa lahaa Tilmaam Tourism. Waa shirkad ka shaqeyn doona dalxiiska iyo duulimaadyada ka shaqeyn doona duulimaadyada. Waxaan insha allah rajeynayaa haddii ilaahay yiraahdo inaan Soomaalida dhammaan baahiyaha ay ka qabtay dhinaca dalxiiska iyo duulimaadka inaan kaha qabtiri doono meel walba ay caalamku joogaan. sidoo kale maanta waxaa kulama hawshan in shirkad Tawakkal Express iyo Beja Bara oo heshiis galay Beja Bara oo shirkad xagga ka duwan. Madaxa fulinta ee xawaaladda Tawakkal ee dalkan Turkiga, mudane Cabdisalaan Aadan Suleymaan, oo goobta ka hadlay ayaa soo dhaweeyay shirkadda Tilmaam Tourism isagoo sheegay inay wada shaqayn doonaan xawaaladda Tawakkal iyo shirkadda Tilmaam Tourism. Tawakkal Express ayaa iyaduna qayb ka ah iyo xawaaladda la yiraahdo Baragram ama Digi Bara oo heshiis wada shaqayn dhinaca xawaaladda ah ku galay, isla markaasna Tilmaani ay u tahay agenti shirkaddaas Digi Bara. Tawakkal Express insha allah adeegyadeeda adduunka oo idin waxa ay soo gaarsiin doontaa dadka u baahan adeegaas ama halkan hadda ganaadeen ama Soomaaliba ha ahaadeen Istanbul, iyadoo kusii gudbin doonta meelaha kaleba. Sidoo kale waxay daah furi doontaa in ay xawaaladda qof walba oo bank account leh ugu dambeyn safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Turkiga Ambassador Jaamac Cabdulaahi Caydiid, oo xariga ka jira shirkadda Tilmaam Tourism, ayaa soo dhaweeyay shirkaddan, wuxuuna ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ugu baaqay inay u hoggaansamaan sharciyada dalkan Turkiga. shirkad ka shaqeynaysa turistka iyo dalxiiska iyo waxa la xiriira safarada, waxaan kaloo bogaadinayaa ayaana shirkadda Tawakkal oo iyaduna kulamaan xafiis ay u noqon doonto halkan. Waxaan leeyahay labada shirkadood bahamalyo, waxaana u rajeynayaa insha allah ujeedooyinkii ka leeyahay in xafiiskan ilaahay inuu u barakeeyo wax fiican ka siiyo. Intaa kadib waxaan xusuusinayaa mar kale ganacsatada Soomaaliyeed ee Turkiga maal gashanaysa in ay shuruucda dalka u taala ee laga rabo ay isku dayaan ama ku dadaalaan inay joojiyaan, sababto waddankani waa waddan sharci iyo qaanuun ku shaqeeya. Cumar Caaqil, warbaahinta qaranka, magaalada Istanbul, waddanka Turkiga.